hogamiyaha xisbiga isbeddel doonka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo lugtiisii lixaad ee safarkiisa samawada saaka ka soo bilaabay magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa si mugle loogu soo dhaweeyay magaalooyinka teesan dariiqa dheer ee u dhaxeeya Burco iyo Caynaba kumanaan dad oo ku gaashaaman boqolaal gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa gudoomiye Ciirro iyo waftigiisa ku soo dhaweeyay deegaamadaas oo ay ka mid ahaayeen magaalooyinka Kirid iyo Wadaamagooye hase yeeshee gudoomiye Ciirro ayaa soo dhaweyntii ugu ballaarnayd kala kulmay bulshada ku dhaqan magaalada Caynaab ee xarunta gobolka Saraar oo aan u kala hadhin soo dhaweynta gudoomiyaha xisbiga wadani iyo waftigiisaba dadweynaha reer Caynaab ayaa waftiga gudoomiyaha kaga hor yimid meel 30 km u jirta magaalada Caynaab halkaas oo kumanaan shacab ay boqolaal gaadiidii waftiga u soo galbiyeen dhinaca iyo magaalada Caynaab oo ay diyaar ugu ahayd munaasabad soo dhaweyn ah oo gudoomiyaha loogu sii diyaariyay shacabka reer Caynaab ayaa soo buuxdhaafiyay hareeraha wadooyinka iyagoo ruxaya calanka iyo astaamaha xisbiga wadani u gaar gudoomiyaha ayaa socod lug ku soo dhaxmay magaalada Caynaab iyagoo galbinayaan mas'uuliyiin reer Saraareed ah iyo waliba shacabka Caynaab waxaana la isugu soo biyay shubtay fagaaraha weyn ee magaalada Caynaab halkaas oo gudoomiyaha iyo waftigiisu kula hadleen dadweynihii reer Caynaab ugu horeyntii waxa mikrofoonka si ay ka muuqato soo dhaweyn iyo kalkacal siyaasadeed saga daba maray mas'uuliyiinta xisbiga wadani ee degmada Caynaab iyo kan gobolka Saraar halka shacabka reer Saraar inay cod dheer ku sheegeen inay codkooda u huri doonaan xisbiga isbeddel doonka waxayna meesha ka saareen in codkoodu cidkooda ugu xidhan yahay waxayna luqadada kula hadleen mas'uuliyiinta ku maxaafsata reer Caynaab oo Sultan Cabdullaahi soo garan maysan Sultan Cabdullaahi ma garanaysan gudbadiisii ama kilibkiisii u dambeeyay ee siyaasiga ahayd ee dhaqanka ahayd nuxuu ku yidhi kulmiya waxba uma hayno madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirtaa madaxa meel ka sarreyso la taabtaa miyay jirtaa ma maxaabiis baynu nahay cidna uma rahminin cidna uma rahminin cidna uma hidhnin waliba dadka gobolka Saraareed waa dad aad iyo aad u wanaagsan waa dad lix sida jamhuuriyadda Soomaaliland dadkeeda ay la mid yihiin sida ay lixda doorasho u galeen ayay iyaguna u galeen waxay garanayaan qofka xun iyo qofka wanaagsan dad la khasbi karana maaha dad la toojar garayn kara maaha xorriyad bay ku codeynayaan waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan leeyahay ragga kula tartamaya Cabdiraxmaanow adigu waxaad haysataa saddex taatil baad haysataa iyagu waxa haysataa nin ku dabagabanaya wala dadka gobolka ku nooli walaalkun baa loo badinayaa walaalkawn haddaad afka u taagtid waxba ka heli maysid fariin baan idinka sidaa qurba joogii reer Caynaab oo aanu xidhiidh leenahay ama Norway ha ahaato ama Canada ha ahaato ama Maraykan ha ahaato ama Australia ha ahaato meel walay joogaan qurba joogii reer Caynaab waxa ka go'an xusbiga wadani ee uu gudoomiyaha xisbiga wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiiladu uu daaran yahay socdaalkiisu inuu ka war helo oo ku guubaabiyo bulshadiisa inay qaataan kaarka diiwaangelinta codbixinta muwaadinka aad iyo aad baad u mahad waxa iyaguna reer Caynaab la hadlay mas'uuliyiintii gudoomiyaha samawada sool ku wehelinaysay waxaad muujiseen soo dhaweyn aan hore loo arag waa mid mudnaanteeda leh waa mid ka turjumaysa fariin gaar oo aad gudbinaysaan oo aad ku caddaynaysaan mowqifka aad ka taagan tihiin hoggaanka dalku meesha uu u guuri doono aad iyo aad iyo aad waan ugu faraxsannahay waanan idinku hambalyeynaynaa taa marka ugu horreysa sidii insaanka lahayd ee walaalnimada lahayd ee wadaniyad ahayd ee u soo dhaweysay gudoomiyaha xisbiga wadani ana gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo waqtigii la socday aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin runtii gudoomiyuhu wuxuu ihtimaam gaar ah siiyey gobolka Saraar gaar ahaan degmada ugu dambeyntiina waxa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo hadalla isugu jira mahadnaq dardaaran ugu jeedinaya inay isdiiwaan geliyaan madasha ka sheegay gobolka Saraar runtii wuxuu ka mid yahay goboladii aan ku faani karno inuu laf dhabar u ahaa soo saarista xisbiga wadani
دارين الشعب ينوعم وضعوا ذهان ودارين دون يسبدل خير غباين وضعك كنعه إن شاء الله يسبدل ولا مرة منه لكن واحد فهمنا من خير غبا الشعب يقهر صرارنا وحكم وغطاء إن إذا ما أنتوا جريوين وهي اللي نلليرا أي ما أنتوا سود يرجروين إن قريب كم نقضان يسبدل كاس الشعب حسبيين لما تقولي ده لذي بدأ أوسي تاجي سياد كيني حسبي هرمك كيني حسبي اعتراف كيني إن شاء الله والله يا روح عندك عصرنا وقت جيدا إنه كان بين كانوا كهاد الدونار مها لكن واحد يدي شيء جينا إيش حسبي كانوا وياي حسبي يوم بدكم يدوم يسي وأنا بدو جوار يا شعبي يقولوا كم يدوم حوار يا سهل كذي كم وقت يدك سراري إن تنقل الكوكوات كم يدوم يي حسبي جوار wajiyada shacabka reer Caynaba ayaa laga dheehanayay oo heelanaanta isbeddel dhab ah oo dalka ka dhaca waftigan ballaaran uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Soomaaliland ee wadani ana gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa la filayaa habeenimadan caawa inay ku sugnadaan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar isla markaana halkaas kula qaataan odayaasha dhalinyarada iyo waxgaradka magaalada Caynaba iyadoo maalinimada bariya uga jirmaadi doona dhinaca iyo magaalada Laascaanood iyo waliba deegaamada hoos imaada oo la filayo تهران تتضبط كان إنه قبل ما تودي وانقلت تعود بحياشة دور شوين كسومالي لا علي مهدي شبري الحسن تلفشن كعالمي جاي بلش مقالة عينبا إحرم تقبل كسرار